shirkan waqtigiisu ku soo aaday waliba waqti ay cakaran tahay siyaasadda oo guddiga doorashooyinka isku dhag yihiin dowlad goboleedyada waxyaabaha laga filan karo waxay tahay khilaafkaas taagan horta marka hore in lagu xalliyo arrintii labaad oo aan isleenahay way ka hadli karaan ama way xallinayaan waxay tahay arrinta ku saabsan in la dhammaystiro doorashada aqalka sare waa la socotaa oo buntland marka laga reebo dowlad goboleedyada kale weli maysan dhammaystirin hadda Hirshabeelle oo kale xitaa maysan bilaabin doorashada aqalka sare marka in la dhammaystiro aqalka sare doorashadiisa waxyaabaha aan filayna waa inay ka hadlaan odayaasha laakiin midda ugu muhiimsan oo qof kasta niyadda ku hayo waxay tahay khilaafkan cusub soo cusboonaaday inay xalliyaan oo kulankan uu noqdo mid meesha loogu xalliyo isku fahmaan ay kadibna hore loogu socdo sidii doorashada maadaama ay bilaabatay sidii loo dhammaystir lahaa waxyaabaha la filanay ka mid ajendayaasha qaar ka mid waan sheegay waxa ku ugu muhiimsan waxay tahay arrinaa taagan oo degdeg ah waana arrinta khilaafka waaye waxaan la isku haystaa masalan markaa fiiriso guddiga doorashooyinka iyo markaa fiiriso dowlad goboleedyada habraaca hoose ee la dejinayo ayaa la isku haystaa cidda maamuleysa doorashada aqalka hoose yaa soo xulista dadka odayaasha ergada soo xulanaysa yaa go-aanka gaari kara yaa ii sheeg gacanta ku dhigaayo oo go-aanka ugu dambeeya iskale ma dowlad goboleedka ayaa soo xulanaya odayaasha ergooyinka soo xuli doona mise haddii kale beelaha iyo waxaa loo deynaa bulshada rayidka iyo guddiga madax bannaan ee doorashooyinka miyaa farax looga qaada ama ay ka maamulaya habraacii intaas lagu maamuli lahaa la isku haystaa cidda dejin lahayd marka khilaafkaas waa ajendaha meesha yaalo sidii loo xallin lahaa waxaa kaloo jira waa la socotaa oo doorashadii way bilaabatay doorashada aqalka sare laakiin weli lama dhammaystirin yaa dowlad goboleedyada qaar weli kuraasaa u dhiman buntland marka laga reebo inta kale yaa Hirshabeelle oo kale maysan bilaabin saan sheegay hadda ayaan u sheegay marka ayadana sidii loo dhammaystiri lahaa ajendaha waa mid kale saddexaadaa jirto oo dhanka dhaqaalaha ah lacagta doorashada ku bixisa cidda maamuleysa ma xafiiska ra-iisul wasaaraha guddiga dhanka maaliyadda qaabilsan miyaa maamuli doono oo isaga miyaa looga dambeeyaa mase haddii kale guddiga doorashooyinka ayaa waxaan lacagta gacanta ku haynaya isaga ayaa shaqadii qabanaya waxaan ku maamulay dowlad goboleedyada lafteeda waxay u baahan yihiin budget inay helaan oo maadaama goobaha ay doorashada ka dhacaysa ay tahay deegaanadooda ay tahay laftigooda waxay u baahayeen inay dhaqaalaha budget marka arrinta dhaqaalaha iyo qoondeynta iyo waxyaabaha laga wada hadlayay ka mid tahay iyo guud ahaan in la iswareys waa la socotaa 27-dii May shirkii oo bormuteedka ugu dambeeyay ama heshiiskii doorashada ay gaareen waxyaabaha ku qorna waxaa ka mid ahaa golaha ii sheeg wadatashiga qaranka hadda inay isku yimaadaan bishiiba hal mar ama markay xaalad soo cusboonaataba inay isku yimaadaan oo ay kulmaan marka kulamadan wuxuu ka mid ahaa waxyaabihii lagu heshiiyey ballanta in isku xog wareysto oo bal la iswareysto oo la fiiriyo waxyaabaha soo kordhay sida hore loogu socon karo darajada golahan wadatashiga qaranka waa kan ugu sarreeya waaye ra-iisul wasaarahana ma runtii guddoominaya dowlad goboleedyadani way joogaan marka waxyaabaha la filanaa waxay tahay odayaashii talada waddankan ay ka go'day ayaa meel iskugu imaanaya marka waxyaabaha shacabka ama bulshada rayidka ama cid kasta oo daneynaysa siyaasadda soomaaliya iyo doorashadeeda iyo waddankan meesha uu ku dambeynayo waxyaabaha indhaha lagu hayo waxay tahay bal in ay mushkiladahan taagan oo khilaafkan ugu horeeya sidii lagu xallin lahaa waxyaabaha la filanaa ka mid tahay aan filanayno in ay isfahmaan ay wax fiican ka soo baxaan oo qolo walbana dee ka tanaasusho danta gaarka ayada ay leedahay iyo kuraasta ay rabto inay riixato iyo yaa maslaxadaheeda gaarka ay waxa ay daneynaysa inay ka tanaasusho meel iska dhigto bal la fiiri waddankan doorasho galay sidii kala guurka waddankani si nabdoon looga saari lahaa ra-iisul wasaaraha marka ra-iisul wasaaraha waxay saaran tahay mas-uuliyadda ugu weyn asagaa la raba inuu kaalin weyn ciyaaro asagaa la raba inuu ka dhaadhiciyo raggan saaxiibadiisa ee dowlad goboleedyada madaxda ka ee la jooga miiska la fadhiya asagaa la raba inuu ra-iisul wasaaraha kaalinta hogaamineed ciyaaro ka dhaadhiciyo in waxyaabaha ay tabanayaan xalliyo waxyaabaha kalena uu ka dhaadhiciyo sidii waddankan danta wax la yihaahda doorashada iyo maslaxadda qaranka hore loogu sii socon lahaa wax kastana loogu horumarin lahaa muhiimadda ugu weyn waxay tahay doorashada iyo kala guurka waddankan oo gala sidii loo dhammaystiri lahaa marka ra-iisul wasaaraha la rabaa inuu kaalin weyn ciyaaro isku keeno wax badan ka dhaadhiciyo kana dhaadhiciyo inay tanaasul badan laftigooda sameeyaan wixii markaa tabasha ay qabaan soo ku xallin lahaa
kadibna ay wax fiican inuu ka soo baxo meeshaasaan rajaynayn. Aqalka sare waxay ahayd waa la bilaaw doorashadiisa in la dhammaystira ahayd oo kadibna midda hoose loogu ma dhicin. Marka arrinta waqtigaana isma lihi, waqti kasta oo ay dejiyaan sidii loogu talagalay inay ku dhacaan, because caqabado badanaa imaanaa, mushkilad badanaa taagan. Marka waxaan isleeyahay dib u dhaca imaan doono, laakiin muhiimaddu waxaa waaye doorashadu ma socotaa. Baarlamaankii iyo aqalkii hoose doorashadiisa ma la galay, taasaa muhiim ah. Mar hadday socoto waqtiga waa asaa iska soo dhammaan doona, laakiin muhiimadda waxaa waaye waqtina wuu socdaa, waxna lama qabano, waa jugjug meeshaada jooga, taasaa mushkiladda ah. Laakiin haddii mar ay shaqadii socoto oo doorashada la aadayo oo wax socdaan oo rajo fiican ay muuqato, laakiin waqtigan hadduu socdo mushkilad ma laha markaas.